waxaan u mahadcelinayaa cid allaale ciddii ka soo shaqaysay xafladda tan quruxda badan iyo intii soo ajiibtay. Mahad baan u celinayaa oo ay ku jirto BDRC oo runtii shaqooyinka noocaasa shacabka u fududaysa. Waxaan iyana mahad gaara u celinayaa isimada iyo waxgaradka iyo culimada oo runtii ilaa waqti aan garanayo aan ka fadhiisan, iyagoo weliba qaarkood ay maxay ahaytoy markaa uu waqti uu ku adkaa, aad baan ugu mahadcelinaya. Intaa markaan ka gudbo hadal, hadduu waxtarayo waa la yidhi, waxaan islahaa mashaayikhdii baaba idinku filan, culimadii hadlaysay baa wax ka qiimo weynna ma odhan karo annagu oo nooma harsana. Intaas ay yidhaaheen iyo odayaasha kale isimadu ka mid ahaayeen baanu ku raacsannahay. Waxaanu anigu isu taagay dowladda tan aan ka mid ahay runtii waxay diyaar u tahay oo meeshatan ka rabtaa nabadgelyo. In nabadgelyo ka dhacdo baanu ka rabnaa. Shacabku waa rabaa, isimadu waa rabaan, dowladdu waa rabtaa, yay intiinan hadda timi idin eersanin, yay idin eersanin. Dadka aad ka timaadeen runtii waxay idinka filayaan wanaag iyo nabadgelyo inaad u soo xambaartaan. Isqalluuf iyo isgeejin waynu garan karaa waxa ka dambayn kara oo nabadgelyo la'aanta ah. Dowladda qudheedu runtii waa nala canaantahay. Waxa la yidhaahdaa dowladdu waa jilicsan tahay, waa tamar ma hayso. Dowladdu tamar waa haysaa runtii, laakiin waxaan aaminsanahay inaanay ku ceebaysnayn hadday barido dadkeeda oo dhaqaalaysto. Dowladdu tallaabooyin waa qaadi kartaa runtii. Dhulkan aad isku haysaan, dhulkan dowlad baa leh, ilaahay baa leh, dowlad baa leh, dowlad baa ka mas-uula. Inay iyadu u taliso way kari karaysay, waana cidna waxba weydiin. Laakiin maaha dowladnimo, maaha dadkaaga inaad cagta mariso. Ciidan intaa xoogaayadan aad ururiseen runtii wax ku filan ama ka badan way haystaa dowladdu, laakiin inay dhaqaalaysto dadkeeda oo barido oo maslaxaad ka shaqayso oo waqti siiso, inaana ku ceebaysnayn. Laakiin markay kalifanto, uu kalifo waqtigaas uu yimaado, de waa dowladu, dowladu waa garan kartaa. Waxa weeye ma filayo aan inaan waqtigaa gaari doono, halkaa gaari doono. Intaasi xoogaa warbixinna hayga ahaanto, xoogaa inaanu shirkan shirkii ka horreeyey ee noogu xigay baa nalagu canaantayo. Xoogaa baan hadda maxay tahay baan iska warramaynaa inaana sidaa ahayn. Intaasi waa war. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaanu idinka rabnaa isagaakiin warrami mayno, idinkaa iska kaayoog, idinkaa iska kaayo badiya, waxa isu tihiin idinkaa yaqaana. Waxyaabaha aan runtii aan meesha ku arkinay wax runtii waxyaabaha ka dhacay qaarkood anugu Soomaalida kale kuma arag, dad kale kuma arag anugu. Nin abtigii ama seedigii hortiisa lagu dilayo oo la dilayo maan arag anugu. Barmageyda baa jiri jiray anigu, wararka waa helay, waataanu ku dhex jiray geedkaanu idiin fadhiisanay, labada qoloba waa waraysanay. Laba habra wadaaga oo hooyooykood ooyayaan, laba isu abtiya oo ay dhashay, kuwa maxay tahay wax walba isu aabaa ku jiray, isu seediya oo waliba qaarkood lalahaa dagaal xabadu waxma kala taqaan, dagaal kuma dhiman goobtii, iyadoo la arkayo siyaabo kale bay u dhinteen. Waxyaabahaas oo kale waa wax
laga cawdibilaystaa sharaf maaha labada darafyadan waanu aragnay annagu waa la shiray waa wacdinay waa waarinay ilaahay ha ku duwo waxaanu for example uulul amriga la sheegayey ee qur-aanku sheegayey wadaadadu sheegayeen inaynu addeecno oo aad addeecdaan ajar baa laga helayaa ama waa waxii la isfarayba isimada dhaqanka uqaasha odayaasha dowladda intaasi waa wanaagii inay rabaan waxa loo baahan yahay arrinkaa isaga ahi inuu dhammaado waanu iska rabnaa inshaallah waa dhammaan doona waxaan rajaynaynaa guddidaasi sidii la sheegay annagu dhaarta maanu odhan idinku kuma aydin ijbaarin waxay horteenna ay ugu dhaarteen waa kalsooni ha laga qaado yaan hadhow ceeb iyo xagtimo kuwa kale aad ka timaadeen bay qancinayaan inay ku qancaan oo weliba life loogu halkaa bahasha loogu waxeeyey bahalka media marka waxaan ku soo gabagabeynayaa aad iyo aad baan waa rajaynaynaa waxa aynu wada jecel lahay inay ka soo baxaan halkaa insha allah waxaan rajaynaynaa wixii go-aankii halkaa ka soo baxa oo aad saxeexdeen inaynu aad qaadataan oo aynu wada qaadanno wuu fuli doonaa haddii alla yidhi ama idinkaa fulin doona ama cid kalaa fulin doonta go-aankii halkaa ka soo baxa insha allah biidnillahi rkarim wuu fuli doonaa haddii alla yidhi marka waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu rajo weynahay inaynan shirkani inuu noqdo shirkii lagu guulaysto shirkii burcadkiina ilaahay beerkiina ilaahay burcad isu mariyo shirkii aan shirar dambe oo maxay tahay arrimaha laga hadlaya wanaageed mooyaane aanay dhicin baan ilaahay ka rajaynayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin intaasaan ku soo gabagabeynayaa waa ishana waanu ku haynaa waa la soconaynaa waxa aanu hadda dowladdu ilaa maalintii aan tegay anigu geedka mas-uuliyaddayda ahayd oo cidna ugu waxay tahay kaga dooni maayo mas-uuliyadba ilaa maanta intaa waa ku dhex jiray dowladdu ugaas maxamuud baa yidhi canaan horaa dowladdu lahaydood at least tii baanu iska yarmaydhaynaa moogti haddii wax naga fakadeen inaanu daba qabanno waana dhammaystiraynaa haddii alla yidhi waa dhammaystiraynaa ishaanu ku haynaa waa la soconaynaa waxaa u madax bannaan isimada iyo guddidaas annagu dusha wixii tasiilaada oo nalooga baahan yahay baanu qabanaynaa haddii alla yidhi aad baad u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi shirkina waa inoo furan yahay